ورداي ماما كلا الصومالي ده ترى هذا وحين ده هديقة قلبي كان هديقة مركا وح كستو قروح بدن قبلنا نقي ما توين تشعل هاي مركا قف بلادنا إنه اللي وذا جينا والله مبرور قروح قرشات بدن بحكو بحياة أدي حفلة دي النقطة هذا مهر كي النقطة يعني سودونيست بابي قرشات بدن هبلها وقت كان شو بحكو بحيسة مركا ما دام يهبلي شقينا يا روح كلي ما هبون تيني محتر إنك كعوية إنك هي يعني جماعة أنا إنك هي جو بحرام سنة هي إن الإلاج أو هدو يجو وين هذا وامه من ويجير وين هذا صار نضاء أو حلقة يا بنا إنه يرتك دقو ما دام من هو ينقون هاي تمرها لكن إن قرحتي سوارة جنبه لكن ترى أنا أقول عقد هذا تقول على سيدك مك قرصنا يبلا عليك لكن إسقى يقرصنا يا وحو هاي استمر كع إنه الله إيمان كرايو ده هذا إنك العقل بحيم إسقى دوني يا ما دوني أنا اللي يسوي دوني يا مركن المركن إنه يسوي قرشات كي يوحي قوة هدين أوجا هاي إنه أنا بحين كراين يعني حتى جبات جا لقيا وين أنا ورون كرا يدي هذا هاي سنين برهير كي يقفر مرنا نقول كلا إنه بقى قربا خدنا ده بالباء أي جورست علشان إنه كي بقى بدوني بقى لكن حلو رأي قرش كي ننتهي سكبس مركن أنا حلو من كرا فكرة عن ما منسني رجني ما حنا نينك وما في أنا إنه ولي بحي دونسا نورش فهمل كي قد حتى نقول خا قروح بدن يقولك خا قروح بدن يعني إنك هن وحن كوا ده نروش عن سكوس وبحينه وأنا قانا ما دام النفط هيدا قانو إن قف كي عن سقادن كره له وأنا قانا مثلا أنا وحنا هاي دت كا سنسيتيف كا إن جرى هدي سو قالوا مركب واقع كسي باشا أنا حتى كات كادين مثلا أدي أدي وعنا ونكسن إذا هانتين بحد دا وضيال ومرك له هي برنامج كدين ده وينك أتتبع هذا كنه أي نكجة هذي دونه حي تهاي حلاش ده لما عنه برنامج كا وحي جل قيب قادنا يا نعيم حاجي حب خضر يسدو كلا بسامي حسن إريج أو كم بدأ بعد سي بي إيه أقولي وحنا كسر دوين دونا حب خضر حبي وما حي حلاش ده لما عنه ورداي مركن لنا هاي وما حي حلاش ده لما عنه xulasho markan leenay waa wax qofku xulanayo isaga ajibiyay lamaane markaynu ku labeynana waa qof isaga lamaaneynaya oo dhameystiraya oo labada qof ay doonayaan inay is dhameystiraan ee marka kalmada lamaane waa xulasho lamaane waa si aad u soo xulato qofku ugu haboon oo nolosha la wadaagto inta nolosha ka dhiman oo dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo aragti ahaanba aad ka simantiin amba aad dhameystiraysiin waxba aad ka sinaan kartaan aad soo xulanayso نعم dhankaaga hadii aan soo jeesto goorma ayay ku haboontay inantu inay guursato si waa kuma qofka ku haboon nolosheeda دوكسي سارة وقتي كده لما يسوس ده كله هير شام عدد لما يسوس أما وقتي الشقة ده أيكو جودة شرطة ما بيضو يعني شام عدد ده حد يجي جودة بيسي كو شرطة and وقتي كده وحنا لان كرنا قبل وقبل معقولة يعني وحي حني وحي سنة ويكلا كرنا يسا absolutely and قف كاي حلان يسا أنا سيدو كله هرتا هرا وحنا لورده هتشري قف كاوين بقديق كرايا أما نين كاوين بقديق كرايا exactly أكيد عن تاني قف كاوين كرس absolutely ها يعني إنك يا لكلا رونا ده ما قالت هدو ماشي ما ده قف كصحي كرايا كارونا كرايا يعني كاسو عن كرايا and يعني صاح ولا تقف كل قصنا يعني كود القاذنة هاي ناكلة المقرح بدنا لما أنا أقول حد كحولان كريسات شالا عن قف معقولة إنه يهاي يعني وحياة فربنا عادي قلت هدو حتى حاجة أوكي ما دو إسكدا في كرايا دلقات كيس وضعية أبسلو إن سامية إن مركز لوجو ده تروح لك هاسا وهكلا وقت إنتلك بيونا تهاسا وهاسوكا قاتا إن الدورة تقف كوها بونا نرشيدا مستقبل كدير لو ده كله هاي een wardaadii aad badan maadsan tahay aad baan u salaamayaa dhamaan hablaha igala qayb ka maanta barnaamijka een iyo waliba wardo aan isku bax ka midnahay aad baan ku salaamayaa walaalo een waqtiga inta leeg uu ka qaatay inantu marka ay yaani haasa wata tahay inantu marka ay tahay inaan yaani waqtiga ay dhameyska tirnayd ee een maskaxiyan ay u dhameystiran tahay ee waayo aragnimo ay u dhameystiran tahay aqoon ahaan ay u dhameystiran tahay ay tahay in nafteeda taqaana waxay doonaysa taqaana waxa ka maqan taqaana een dabeecadaheeda taqaana waxa u fududaata in ay doorato yaani ninkii ay dhameystiray lahaayeen nolosha dabcan in ay doorato ba macquula oo waqti fog kaga ma qaadato
لكن مركا عينا تقولي يرتهاي أو مثلا أي عقلية يرتهاي إنه روتين يجو استديو تمنا تهاي وحلا جاي أبا إنه يرد بدن رشة كيسته وقت بدن أي كوب حيسه سببته آمد قرنا يسبا يعني نين كان سببته ورشة كيسته يسين بعنا حتى قرنا ينين يوقف كي بدون يسع كلي أو مركا مسكح السوق من كرتو تعايل وحلا لا هذا لكن إنه سو مركا لما يسترن تهاي وحا أي دون يسوي تقانا وأختي أنا تعايلو ميقران شا أنا مركو لوين هذا إنه تعاقل غيه على تلفتي ده تعالي نحريس كمان مارد صور نروش باقو ديسان لكن أول واحد تقانا يدو قفك هاي تحاي يقف كي دورة نيسو مركا واحا لغيه وين أنا رب بدونكم مشغولين انت مد اكتو يعني نكي دي هدو نقضو نلوش هاي لو داقي لحيد واحا لغيه وين أنا وقتي فوق باكا قادنين لكن أنا وربوريك دير قلين أي أركت قفكي كوا بنا بيجي أركت قفكي كوا بنا تنا يعني الدين تيسك سوي أكتو دنا دقمات كيسكار كا هدنا وحابي كار كا كسي فلان الحيد أي حركة قشو لكن هذا ندوب قن غضو وردي دوين صو هذا مرنا سيدي دي تونشر إن واتصور شيء كيس قفك استاني وصور شيء كي معقول إن أنا تقرن إني كل ده شيء كيسين سواحد كل حد يسيبه واحد كده ونسي ما أنا تقرن إني مركا إن حتى هو ينمو ما أنا ديار سنين قيمه ولا يهيم أنا تقرنين. مركها واحد ونن كره هبله وقت جاي بس كحد ودو لما يسترن توم تشون نقدان أقول تو دو إن أي تهيق في استقانة نلش يدو بيس لا ده هاي أيوم بكو هبون تاي إن إنك يدون سياح ولا طو. إن هبي ما هي تهيق سبب أصلا ب أوبا طلق عليها أقل كمرك كوا الله قد سيا. ورداي مرك اللي محاوب بضطع دق عليها أقل كلو قد سيا بريار كلو قد سيا. هرتنا لول ولا بلوا دق عليه وباهنت. قف كستو بلادنا دقالة كما مارمو نو حضر كسهرك بدنو كعبان يورانا يدومر كدقالة هي بينو بديين دومر كو حيدونيان أروسيو وحيدونيان محوها حفلة دو قرية بدنو لشرحو نوالو ينالرش مانتا ديغانا دا سومالين كو نولها يسكادك تهي لكن سياسلين بقف نولو كستو لبلابا يو وحيو باهن تاي دقالة دقالة هاسو قف كو حدونيا مركر لغا نولش لبلابا يو inan tii reerki ka doonanay inaan ku isoo qofaramaran odayaal mahal fadhiisanay reerki dhaqaal halkaas ka bilaabmaya dhaqaali taamurkay ma duuxa tii aan xaflada imkan mid ba jirta ay dadkeenu inay garanayno waxa guur yaaros ay iska qaldan markan leenahay guur waa waxay ka soo guurayaan labadan qof family koogi waxayna u soo guurayaan meel iyaga khaas u ah oo bulsho ku iyagaylayaan marka ay calaan asaas nololeed ka bilaabayaan oo iyagu doonayaan bulshada wax ku soo kordhiyaan aroosguna waa xaflad munaasabad ah marka muxuu ha qofku uu dabaaldegayo farxadda guurka labada qof isku keenaysa taa arooska aanu ka hadlaan ba kharashka arooska laba qof iyaga ka heshiin kara oo labada qof hadii labaduba ay isku raacsan yihiin hadii dhan ay ka timaado iyaga heshiin kara tan guurka ay tahay dhaqaale oo loo baahay habliyay nabawa guru qurux badan buu inaan ku dooneynaa tusaas leh guru qurux badan bay doonaysaa nolol qurux badan marka ugu horeysa nolol baasaas waxay u baahan tahay dhaqaale marka waxa la yitaa dhaqaalaha nolol bay bilow weeg waa dhaqaale dhaqaale laantina wax soconaya ma jirto sasaleen in nolosha bilowgeedu uu dhaqaale yahay wala wada og yahay adna waa sheegtay yani hadder xilligan hada taagan xaaladda wadanka oo darkaysa dhalinyaradina waa loo wada jeedaa marka maxay tahay sababta hablihii hal leefal wada istaajisay saaran hablaha shaqeeya hablaha wax bartay yani hablihii bulshada ku wada jiray dhamaantood marka la eego ama majority waxay rabaan yani leefal saro aroosa qarash badan inuu ku baxo yani maxay tahay wax sababta waxaas oo qarasha maxay tahay loo sameynaya ina waliba waxay doonaysaa nolosha familkayga dhexdeeda nolol ka qurux badan iyo guri ka qurux badan ninku la mid buu yahay uu doonaya laakiinse mar walba rabitaanka gabadha ayaa ka weyn rabitaanka ninka saasoy tahay waxaan leeyahay markaan afka dumarka ku hadlo gabadhu saddex nin bay sharaftooda tahay laba nin waa labada nin ee ka imanayso walaalkeed iyo aabaheeda iyo ninkay u hooyanayso saddexdan nin sharafteeda markay tahay to qofku inuu u shaqeysto oo dhaqaale u dhigto oo deesidii uu qofka nolol qurux badan iyo waxan ku dhigay dee calaashan xaflad wax walba qofka dhaqaalahaan isagu ugu diyaar garoobi lahaa taa mas'uuliyadda ninkay saaran tahay marka aan wadankeena wan arkay xaaladada buu ku jiraa horta qof iyadoo xaaladda adag lagu jiro in haddana Soomaalida inay dhaqaaleen iska haysana marka waxaan oran karaa waa la tabcada wax walba marka tabcada baan leeyahay mar haddaad inaan qurux badan
aad ka doonaysan reerku ka soo reejisan de waxaan leeyahay dhaqaalahana soo diyaarsada Samia isla su'aashaasan ku weydiinaya kan maxay tahay وحريركودي سامين كي يعلن يا أي شعر كريان يعني. قف كان قري مركان وهذا يقلي لا مقري ولا تطلع أبسلو دبي عادي سامي ماني سامي حلو شو هتري أبسلو يعني لما أنا عفروني شو حطك حلو الله هاي إن وردي وسؤال مهمة إن شخصيا كي أنا حنكو حلو لها أقون هانقف يقع أقون بدن إن ده هانقف أنا جين تنشري جوين een muxuu ha sidoo kale deegan han deegaanka igu xeeran amba dhaqan duwantay kala caada duwantahay qof aniga ila soo dhaqan mida xitaa haduu ila dhaqan hayn aan soo gali karno dhaqankayagu marka anuu muhiimada waxan saar lahaa saddexda laakiin hadan wax ku daro dabeecadu kama maqnaanayso oo qofka dabeecad wanaagsan een dabeecadu noocay tahay imi ko kala qofka dabeecadu in wanaagsan tahay waxa ku fahmi kartaa qofka bilaan kala labada qof mid walba qalad ba ka iman kara een waxyaabaha qaar qofku ugu dul qaadan kara dabeecad isku ogaan karta waxinood ku samaysaa qofka ku dul qaadanaya wanaag kugu bedelaya marka qof mar walba in xarisan in nugul een shakhsi ahaan aan israahdo waa qofkaaga oo qofkani muxuu aha dhan walba waad iska kaafin kartaan ayaan anigu lamaanahay ku xulan lahaa أدي أتبدأ مع هذا السنتاي وردة وأنا سؤال مهمة عن كان عماهن أنا بقولي بس شخصيا مر كان استسوق هذا لما أنا هيجو حن كحول لها يعني حن كحول لها وحول بابا بسلو اللي طبيعتك كم الصهران عن قف طبيعة وأنا أحسن هبدق وأنا أحسن سدوا كلا ريسبكت وحوج يقانا ما احترام كدمر ك دمر كو أد بس كجح حالة بدينه نك يحبك سامي بالجيا بعدين يقول ده iskaq qabsadaan nin intaab yani u dul qaadan karo ka socon karaa waliba su'aashayda ama dulucda hadalkayga waxa weeyaan yani in qofka ku xulan kareyso in qof dul qaad badan yahay in qof dabeecad wanaagsan yahay taas ku xulan laano dabeecadaas oo kale yani si dabeecad wanaagsan oo kale ba si ogaan kartaa mid kale in dabeecad wanaagsan yahay isla su'aashaysa samiyey wareegaysay bal markana dhankaaga jirtaa هاي تاي واحد كحران يسوع لما أنا هاد نلش اللي وده عايز يسوع كله تسأل هان أن أدب دوردي ما حدسن تهاي قف كأن نلش كحران لها أن أما لما أنا هامن كي جن قل لها وح كم إذا قفر تاكو تبي عدي دي تيسو يسقادن كريسو أنا ما تكن تبي عدي إذا جرنا يو أن قف كي أنا وده دق مكرين أنا أن وين أن كان سن كريا een waxaan ku xulan lahaa midtalan qof anigu waxaan ku xumahay isagu ku fiican isaguna wuxuu ku xun yahay anigu aan ku fiicanahay si aanu isu dhameystirno een midtalan kaba soo qaadan anigu waxaan ahay qof marka aan gardarro badno inoo laakiin marka lagu gardarrodo xiriirada tartaban ahaa laga yaabaa qofkii warday een hadaanu isku dhacno qofkii wanaagsan oo dhankasta nolosha ka wanaagsan dumarku inta badan waa iska emotional inaan laga yaabaa anigu aan markaaba xiriirka jiraan ilaa war naga tagba midtalan inaan sidayda ahayn laakiin hoggaanka ku fiican oo isagu markasta xariga soo qabto oo xiriirki jiraan ha oo jiraanin oo markasta waan waantiye nabadi isagu keenayo ka talinaya een ayaan ku xulan la horta anigu dabcad kama soo dhamaanaysanahay een waxaan meesha ka maqnay warday qofku keer garaynaya nolosha inaad ku xulato een qofku ixtiraamaya nolosha inaad ku xulato een qof aad qosol ahaan isfahmaysaan sheeka ahaan isfahmaysaan socod ahaan aad isfahmaysaan يعني أنا أقول لك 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 أنا
وانا نقانا ننكي غانا كسو بحي كرايا او نلول وداقي كراينو رالا هذا لغايا وان ننكي غانا دوحك لوفا هنتين يعني ننكان وحن كوضا نلوشا نسكسو بحينو وانا قانا مدام النفط هيدا عقانو ان qofkii aan isqaadan kare lahayn waan aqaanaa midtalan anigu waxaan ahay dadka sensitive ka ee in yar haday soo gaadho markiiba waaqac ka siiyo baasha aan hata kaad kaadin midtalan aadi aad ma yana dhuxkal reebo taa wanaagsan tahay laakiin qofka furtu gaadhaanaha midtalan nin dulqaad badan oo aan sidayda sensitive ahayn oo isagu dulqaad badan oo laga yaabo tahay markaa intu iska amso inuu iska dhaqaaqo oo kale een marka inaad qofkaaga xulato oo dabeecadahiisa barataana de waqtiga inaad wax challenge gareynayso inaad ka dhaxarkaysa marka ninkii barano oo laba jeer de wax iskaga yar hornimaadnay la waxbaan doonaynaa nolol inaan dhisno soo ma marka aanu iskaga hornimaadno ayuun baan garan karaa sidaan wax u kala xalinayno sidaan isu qaadanayno marka hadii uu yahay de nin sida aan wici lahayn walaal tii isma qaadan karayno laakiin hadii uu yahay nin aniga iga duwan isaguna wuxuu ku xunyaa anigu aan ku fiicanahay midtana anigu xalka aan ku fiicanahay marka hore inta wax laadaan hadhow xalka keen kara laga yaaba marka inaan anigu hadana aan dub markuu isagu xarigiisa qabtay inaan hadana ilaado waaye maxay nu yaalay marka ee waa tahay saamiya xulashadaas aad lamaanahaaga aad sii xulatay intee leeg bay mustaqbalka iyo wada noolaashada dambe idinka caawinaysaa wallahi waxaan aaminsanahay calafka Ilaahay waa halkiisa qof aad sawir bay soo fahantay nolosha ayaa laga yaabaa inaan waqtigu isku keensamin qofka aad xulatay ee aad waqti gelisay ee aad baratay dabeecadiisa aad soo dhigatay buugaagtiina aad tiraahdeen anigu qofkan baan ahay adigu qofkee baa tahay ee kugu yiraahdo dee si daacad aniguna qofkan baan ahay haddana waqti aad sii gelisay inaad si dhab ah isu sii barataan waxay kaa caawinaysaa wardaydu ku isfahansan oo halkaad u socoteen iyo halkaad ka timaadeen iyo waxaad doonaysaan yaqaana iyo waxaad iska rabtaanba markaad guriga wada tagtaan inaad ku wada dhaqmi kartaan sida inaad sharciyo dhigataan oo kale yani guriga lagaga dhaqmo oo kale oonu isna deerka jabin aduuna deerka aan jabin marka wax laga yaabaa inuu deegurkaasi sii waaraabana misana ee wali waxa ku guda jirnaa xulashada lamaanaha ee habi ee xulashadaada lamaane imika tusaale ahaan oo kale deegaanada Soomaalidu degtay aad bay fara badan yihiin oo deegaanadu badan bay kale degan yihiin marka yacni xulashada lamaanaha aad xulanaysaa in uu deegaan fog ka soo jeedo iyo inuu isla deegaankii aad adigu ku soo abaabtayba uu ahaadaa yacni maxay kaa caawinaysaa ama maxay khilaafaad ku keenaysaa ay kore maxay tahay dhismihii guriga markaad leedahay deegaan ahaan maadaama Soomaalidu deegaano noqotay reerihii maxay saameyn ku keenaysaa qoyska hadhow waxaan oran karaa ha maye anigu asliyan ba shakhsi ahaan maadaama lagu jiro doorashada lamaanaha anigu kaliya waxaan dooran lahaa qof aan isku dhaqan dhownahay maadaama Soomaali leedahay wala isku sii kala dhow yahay moogtahay dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan qof aan isku dhownahay ha iyo dhaqan sababtan ku doonanay kayga shisheeye deegaan fog iyo kayi dhow waan kala fahan duwanahoo waxa laga yaabaa inaan xoog isku fahanno kan isku deegaannahay marka waxaan oran lahaa isfahanka wax walba ku xiran tahay waa dhici kartaa inaan deegaan shisheena ka guursado marka calaf Ilaahay ba haya laakiin saan u saasanay saamiya isla su'aashaas ahana weydiin ku soo wareejinaya maxaa sidee saameyn intee leeg ba ku yeelanaysaa xulashada lamaanaha ama qofkaaga aad guursanaysaa inaad kala deegaan ka soo jeedaan maadaama deegaano badan ay dadka ka soo kala jeedaan waa tahay warday aad wad mahadsan tahay qofka aad xulanayso inaad kala deegaan ka soo jeedaan saameynta ay kugu yeelanayso waxaan aaminsanahay hal saameyn inay tahay baan waxa laga yaabo qaar ka badan oo farabadan inay jiraan midtalan inantii way guursatay deegaan kale ay tagtay deegaanka ay tagtay waxa laga yaabaa inaanay dadka aqoon u lahayn meesha wax ku baratay maaha faamilkeeda laga yaabaa inaanu u soo dhoweyn oo meel fog uu yahay deegaan kale ay ka timi marka caqabad waxa laga yaabaa inay ku timaado isfahan dadka ay isfahmaan oo bay'adanaysay u dhaqmaysay inay inantii ku adkaatay inay la qabsato maadaama meel cusub tahay laakiin dankayga xulashada marka ay tahay inaan deegaan dhow ka guursaday inaan deegaan fog ka guursada wax farqiyo u dhexeeya ma jiraan haddii aad helayso deegaanka ka fog in magaaladaad ahayn nin kaala dabaalan karaya oo ku garab taagnaan karaya oo ku qaabilsiin karaya oo magaalada ku baraya oo nolosha kula jabinaya
een wax laga yaabo inay ku sahlanaato ina deegaanka kala ku noolaato een midna anigu waxaan jeclahay deegaankan ka fog inaan ka guursado een deegaanka kan ka fog waxaan aaminsanahay inay ku xiran tahay ninka nolosha la wadaagayo ee marka waxaan aaminsanahay sidoo kale inaanay waxba isku wada mid Soomaalidu dad isku mid inay yihiin dad wada walaalo isu soo wada dhow inay yihiin bi adeen ba yar kala jaajada iyo deegaanada yar kala duwan qaabka lagu dhaqmayo kala dabcan marka aan dabeecadaha deegaanka laga dhaqmayo ama dhaqamada deegaanka yaala bas leedahay caqabad buu kaagu noqon karaa ama yaani caqabad kale kulmi kartaa adigaa walaahi warday een waxa la yiri horta nin aan dul marane daaya ma laha anigu deegaano badan waan tagay oo Soomaali degan tahay een wax dhibaato ah kala ma kulmin walaa aan arkay waxyaabo fara badan oo igu cusub markaan arkaa aad la yaabayso haddana aad arkayso inay waxan tahay wax iska caadi oo normal oo kan waxba ka fogeyn een waxaan la qabsan karoon bay ila tahay uma arkayna tahay wax caqabad igu noqon karaya adiga dhankaaga kugu soo wareegtay naciima markan su'aashii xulashada in deegaanada kala duwan ee Soomaalidu ka degto inaad ka guursataa aqmasleedaha caqabad ay ku noqonaysaa mustaqbalkaaga dambe een aad iyo aad baad mahadsantahay warda su'aashan marar badan waan rabay inaan meel halkan oo kale aan kaga jawaabo een caawana fursad ba intii alxamdulillaah een ka shakhsi ahaan waliba naciim ahaan anigu ma jeclay deegaankayga deegaan ka fog inaan ka guursado markii hore ha idea waan aaminsanaa laakiin een sanadkan gudihiisa baa waxaan u shaqo tagay magaalada Xamar ama Muqdisho een qisa waxaan kala soo kulmay aad iyo aad u xanuun badan anoo shakhsi ah taageerayneen waxa dhacday inaan yaani inaan iyo inaan ba isguursaday labadooduba kala deegaan yihiin inantiiba waxay u soo safartay deegaanka inaan ku deganaa markay xiriirkoodu ka dhaxay yaani xiriirkoodu waa xiriir qurux badan markay runtii timaaday oo magaaladoodii geeyay yaani wuxuu la soo baxay wajiga aan wajigi ahayn inankiiba la soo baxay haa inankiiba la soo baxay inantii wuxuu ula dhaqmay aad bay u xanuun kulushahay inaad tagto meel aanad cid ka garanayn hooyo ku joogin aabba ku joogin sidoo kalena family guud aanay ku joogin qisada waa u taagnaa aniga ya inama badan oo wariyayaala aan ka wada shaqeyn jirnay TV waxa dhacday in inantii ay lix cisho iyo lixdood yani khilaaf isagoon laba bilood ba qabin wardaay ayuu khilaaf lixdooda soo galay ha inanta humaag buu u sawiray ah markii deegaankeeda ka imaneysay inuu gelinayo nolol aad iyo aad u qurux badan yani been buu ku soo xirgeliyay baan oran karayna inantii markay runtii timaaday ay ninkii u timid nolol noloshu uga sheekeynay aan ahayn bay gashay waxa dhacday maalmaha kamid ah inay inantii lix habeen iyo lixdoodii maalmood aanay cunto afka saarin aanay guri yacni kadinka ka soo bixin in deeqayla dhaan la diray oo leedhinantu waa qolama waa qolada ha loo raadiyo niman ilmaadeeradeeda oo magaalada degan qolmi aqal maa lagu xiray yacni dee humaagu marka hore u sawirayo ahaayeen nolol deetaad ku jirta tu ka qurux badan oo badhaadhaagan ku gelinaya yacni waxaan le adiga ahaan inaan ahaan aniga inaan ahaan aan inoo qurux badnayn ayuu kula dhaqmay sida inuu wixii jidinkee la cunayay aanu waxba siinin inantu quruxdeedii qayir matay tagtay meel xataa markay isku dhacaan inuu jir dilo geysto ninkii dilo dee ninkiyo gabadha isqaba carabiya labadiisa daanba yacni isqaniina way isku dhici karaa marka ninkaaga isku dhacdaan guriga hooyada waad kusoo nafisi karaysaa ma jirta meel ay tagtaa ma jirta cid ay ka garanaysaa ma jirta family meesha u yaala warday lix habeen markii ay meesha joogto ninkii xataa ka tegay aniga iyo inama kale maalmaha shaqo ku jirnaa in inantii yani qoladeedii yani qabiilahan Soomaalideen qabiilay kasoo kala jeedaan in la raadiyo in family-geeda bal amba iska daa family ilmaadeer saddexaad loo raadiyo inamadii aan meesha ka shaqeynay inanta garteedii galay sidana maxay ku dhacaysaa yani sidii ba inantii lagu soo kaxeeyay magaaladeedii lagu soo celiyay maalinkaa laga bilaabo anuu waxaan go'aansaday inaan ila deegaan ahayn inaan guursado ama xidhiir nagala dhexeeyo aniga oo qofna da yani diid ahayn laakiin wax kasta way kugu dhici karayaan meel aanad cidna ka garanayn marka lagu guursado lagu geeyo waana dhibaato inteeda la eg baan odhan karayaa aan su'aasha u soo noqdo ma jecli qof aan shakhsi ahaantiisa marka laga yimaado halku ka soo jeedo cidda dhashay iyo faamiligiisa guudba qof aanan garanayn inaan yacni noloshayda dhan siyaano ku aamino deegaan ahaan marka laga yimaado marka waxaad leedahay deegaanada kala fog caqabad ay ku noqon karaan marka caqabad bay ku noqonayaan oo caqabada inanta aan kuu sheegayo haddaan noolnay waan kusoo horistaajin doonaa storigeeduna aad iyo aad buu xanuun kuleeyo kaaga sheekeyn doontaa waana markii ugu horeysay ay kulmaan
أي مجال هذا يعني مجال هذا يبي كتكتيش مجال هذا يسوي كتكتي حتى يسوقهم بلوين قبل السنة ذا قبل وح وقباب أي صدح بلوضة هيد بين الله الأهل يأذوا عندك سوق كشيء مركع عقب داسن أورن كريا ويكل كل مكريا عندهم وات هاي أذبط ما هتنت هاي أنا وولي بريجي مر هرو ديبته هذا نايم مكرين أنت هسي قصة حنون كلول بينه وشيء كيسي يجي على ده عليه هاي and هذا نوع حمل شيء تعالى ضد كي صومالي دي وكل ديجان ديجان يدو لكلي هاي بعد أنا هبله إلا كلا وذا قبعة مركا وح من نورتي يا متورتي كما ديجي كرنو وح يعني هالقف لبقف شن القف سمين كران and ضد كي يدون كم وذا قاعد كرنا من أران كرا إما كهذا نوع سو قاعد هبله صومالي لين اللي بحيي ديجان بالك ديجا هبله رير صومالي لين اللي بحيي رج يقعد عداء يقولي ما مالك بدينك بحيي دي ولا رج ديجان كلا ويا حاي ما قرأنا إسا، مركا إسفهمكو أنو وحنا مثلاً هاي ديجان كم حنا، إن شعائر كي نلوش يجور كنا، إن قبيل كهلا قد دعيو، قبيل يغيرا إسا إستا يهبل بيس إريده يورير هبل وحكمه مثلاً شخصيات كقفكا، يقفكا إسفهم مثلاً إيه عن نلول وذا قعدن كريسان، مركا إن وحنا مثلاً هوارون ويمنا يع عقباضها نهروس وشجع، بيد بيأنا كوكرين وحانت كبرانين. تدان دت كيني أهين لكن ملك لي لهيد كم دي يعني صد سوف بهنتها ويات كانت لكن هتلا هي ستنين كعلب بحكرة جرب كوكو قبسان كرة كعنتك وقبنايا وإن لابت كوت منايا وتكب بحكرة تمنع من سنة إن أد بعد ما هتسنت هي سامي يعني ونعبو شوابه إن ها وح صلوا كبسو الرجال يعني نك نكون باو إحنا كوت شبين كرة يعني دبر كنا كورين كرة يعني. لكن ديجان كوي كوين تي ديجان كس ما كوين عن كرة يسوا سبب ديجان قصوين مثلا اما لما انا هذا انا متشايلها هذا انت اوغو بدن waxay naga soo gaaran hargeysa in im sarreer hargeysa oo mathalan hargeysa nucaa ka hadleenay ayaa hablihii waliba ay hadii doonan family ka ahaayeen xumeeyo nolol qira qira galiyay im sanin ba wanaajiyay marka in aanu fikirkaaga kugu ixtiraamaya in hadana أنا أقول لك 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 أنا nin iga weyn walaal isku sheekay manihin isku labis manihin isku qosol manihin isku fikir manihin isku aragti manihin isku meel uma socono waa nin nolosha dhameystiray indhi taagan anayna nolosha bilaabaysa banaha u baahan nolosha quruxdeedii fahankeedii labiskeedii ninkay gacanta isqabsan lahayeen ay ku xaragoon lahayd ninkay deereer badan nolosha wada jabin lahayeen ninay nolol intay koob ka bilaabaan boqol ku geyn lahayeen boqol nolosha ma gaadhey meel sare ka gaari lahayeen dabcan marka waxaan aaminsanahay nin weyni oo ka weyni macquul inuu 5 sano iyo 10 sano ka weynaado laakiin nin weyni waa nin nolosha indhi ka taagan mana aaminsanahay marka ninkaygu ma hadlay ninkayga aniga ma aniga ninkaygu waxaan aaminsanahay inaan ilaag oo haduu iga weynaado waa muhiim inuu iga yar weynaado sanad oo waxa laga yaabaa inaan yar degdego maadaama hooyo noqonayo marka nin aan isku soo dhawaan karayno nin aan isku jiiltiin aan wada sheekaysan karayno oo aan wada qosli karayno oo noloshii maanta maxaynu qabanayaa maxaynu wadna oran karayno metelan nin weyn marka aad guursato oo kale wuxuu ka rabaa ixtiraam saayida wuxuu ka rabaa inaad si kooban u ixtiraamayo ma yaa uu ka rabaa ixtiraam laakiin kan ixtiraamkii mid ka weyn waa nin weyn وقف وين وحسنا تاني يلف الوين أنا وحن تاجن الولي يعني أيش كي يغير إن مركا وحلاقة يا أبو حياة بدنو ديك بدي يسكر له كان كر لهيد سي ولا دقم لهيد أنا ولا دقم من بحلاقة يا أبا مركا تاس هذا حلقة هذا أنا وقت كي يجي من كتيرة يسوي من وقت كي يسوي كتيرة وحلاقة يا أبا أنا عقبات كتير وقت كي من كتيرة أنا وحن كتيرة وقت كي
نروشی مکای بلویت های اینان ولی یروبانه های بلایایی است. ایستگون وقف این دیتاگون و اینه عقبات کنن قطعی دعی کرد. لب دیگه ممکن عقبات وید کنن قطعی. ها عقبات باید نگون قطعی. وسال امسنته. وسال امسنته های کل دقف من وارکتی دیس و هدلا. مرکه اینان که یاره ایله نروشی آن وضع بلایی کراین دیرر بدن رو دچی بین کراین آن وحده هیکسن کراینو. ایا نروشی کوفی عم بن امسنته های. هبی سيد واركتا محيط ولي حول الشداد حول نسو قفكا وينو كالي وتسو مرادو تهالو ننكو داري كرا كون دقلي كرا إنا ننكا وين قرسوتو يين كوليك دا أهانا دا قرسوتو إيا ما تريد هاي نلوشو وكو هبون تاي أو وكو واركتا إن كولوي سومالي دو مهما هدي يأي تري محوها ننكا وين باكو دقلي كرا آنو حانونا من سنة هاي هبيا هان إنو نيو ويني دا قرام باقفكو آن نلوش لو داقيا دا أهانا نيكي وينادو سیده دب مرکان دو مرنه های نساز نبودن های دو مرحله مدام دو مرکا مسئول مرور بلغان نقلیو قف کیر وای ارکسن ده دور سنه هنگوتو حبی سو بدن سیده تامی شکتی تامی وحی شکتی سیدی قف اچوین آکله ده علشان دادی سی ادامه کشورتو and می قف واین دور سنه که واین دو حبی یوسا که گسی بدن لکن واین کای وای ارکسن یهی آو محوها وای ارکیسو وادیگه تا دکسرایسا مرکانو یا آنیگا شخصیان بی نگورسند، لکن سند اهانه نقفیگوی آن آدای نگ اچک آدای نگن وارد داده گان اوبت کی سامان سلکان نبا آدای میچرمان تو ویرتای آن اوبت دالن آدای حلگا اینان آ ویرت وفرکترس مرکا آدای نوبت کی سلنج نه من گورسند، لکن سند اچهان آدایگوی قفیگوی ناکلا نعیما ما مسنت هاي إن يعني هي قف كونت جورستها أي كده كان تين جور كاسو جور هيك النقطة يا أما حلو شاد حلو نسها دي والنقطة نكاسو نلات كاجوين صدها بلا قارة وذي هالشوا وين وكل أي جور سدان إن أي كدور بداية إن جور كاسو حصل قارة أما والنقطة مدرعة وشرا ما حن أرن لها أنا يعني إن أنا سائد نكاجوين يعني قف كل أي شو يعني هذيك كل اللي يفعل عم بدأ هانا النقطة أما وحكة لبها النقطة إن هذا جورسن لكن قف لور سنة يعني شان سنة لحسن ملها كاوين وين أنساس لقوم الشيء كريا وأنا هنكر ود جورسن يسا حوجا يعني إن متبمت ككلادة وكير وي صابتو وحلقة يا بقف كعاد سلكتي ناس لقى سطان لكن قف كحوجا بشان سنة لحسن هالنقطة إنه كاسو عن كرايو فسنة من سنة هاي إنك استوى جورك وقت كنت شو جا يدمر كوكو حشان إنك لعق أهان أما هوي نذا أما هي رادا ما حاسس بدن هلا هذا إن وحن أمي سنة إن شعال ليس كجور سن كرايو قف يعني حوجا كوينا ومعقولة نذ جور سن كرايو يعني أنا أهان دقين لعقني يعني أنا بكرة عن سنة من سنة هاي لعتي شعال كي ما دام سنت شعال كان أمي سنة هاي بقولك يا بابا توان صمين كرايا يسنو صمين كرايا لكن قف أنا تشعلين أنا ذاكتي سحبكو حسلين أنا ذاكتي سفرحت كدري معين رنتي قيس من القنيسة وحنا مسنا قيس كاسيون وحي يركب بربريا لكن قف كانت شعيل كجورستي وحن أوجها يعني نلشين واريسو لعقنا هذي نقطة قف كان وقف وحبرتي إن بدن كا أقام بدن سيدو كلا أنا جبر وحبرتي باتك لبدي نبع عاد بقول كي بقول عاد سمين كريسان لعقت وسمين سان أبسلت لكن قف كان عاد لعقت بدورتي لفتر كيسة ميان نقاق كانوا قف ونعكسن أو هدو ترى مركي نلول وداقو كري لشعلان كريسة لفتر كيسة ونقان كريا ورداي قف كان مرك أجوه رئيس وحن كوجور سديبو حي هاي العك ما هن ربيتان عن أنا جربا قف كان يعني عن أكتي سحسلوني كدريميو وحنا مسنا قف كان العك كوجور سديبرين العك تودا معنا يسوع يعني سكستو وانا أكسين هاي قف كان ما بتش على بقى وتش على ماشة ميالو شس لعكتن إيجي عادي سان نقطي لكن وح أجا هنا لعكتو ده معانا يسوع شعيرك لكن وحوار يا ده الشقفة تفهم إنسان إن بدنا نسكو كل سون تهين يعني إلى هنا نسكو كن سخر كريا إن كستنا وحن أرن كريا لعك ولا الوضع سمين كريسا لكن قف كشعل هذا الشو ووحي له لو مع النقا قف كستاب شعيل بوب هي هاي ورداي وسؤال سكسو هذا وحن أرن كرا أرتا تعالنا لقمة مارمو لعقنا لقمة مارمو والله بدي الله بدي وينو باهنا هاي والله بدو تعال كوا وطانو تعال كي دقالينا تعال وطاي وقف كنا كد دقالك خو قادنا يسو أم بقف كنا لش لو دك سد دقالك وحلو نسو ودقالك تعال وهل كسب تعال كمان مقنا مركا
لكن سي مدام هلو تشايلان هاي تشايل كاسكا كادانا ايه تشايل مسلع ان غردي اد ودما حسنت هاي ان تشايل مسلع انا وحنا مسنه تشايل انا وين انتي دمه شيكوين كتشايل كان هاي ان وحدا مسنتم بد كهدل كرتا انا وحان بقولكو بقول مسنا هاي تشايلكا وحنا لا فكرة هاي ان نعيمه او كلا نعيمه وحي تري لعق وتمن كرتا وارون مركا اد قف يسفهنتان اد استعلاتان ان ادوغا تهي قف وحبرتي او شقيستا لعق ود هيلي كرتا انت بدن اني ننتو لعق خولاتو وحا اوغييا نولوش يا ظروفتا كو ادكاتا ايا تراهدا نين خولو لعق له او لغيابا انو ده كسارو نولوش جعيلك يا ربيتان كيبا لكن مركا اد نقطو قف شقيسانيا وحبرتي wax macna weyn lacagta kuma sameeyayso waayo waxa sameyn karto qof kana sameyn karayo nolosha isku dheelitiraysan aan laakin jacaylka walaal ma leeybsan kara tukaan inta tagto jacayl ma leeybsan kartid laakin inta soo shaqeyso soo dhidido de lacag wad sameyn kartaa marka waxaan aaminsanahay walaal jacayl iyo naxariis ma laga maarmo lacag wan keenaya laakin jacayl ma leeybsan karo iib maaha تعالق ايه ودارين قف كل شيء قف كانوا كاسة مثلاً كرا واحد لغيا بقف كان إن هذا تعلن مركز برين السن أم بقف كان حرير سمين السن لكن كدي بنا تعلات على غيا بقى أم بقف كجور كهر إن هذا تعلن لكن جور كدي بات تعلاته ومركز جور ستان تاو حكينا يا قف كان كاسة مثلاً كرا أو دبي عدي سا هبدأ كان كيسة نحريز تسا أنا قف كنت تعلق قاتل آخر ها حبيبي markaan qofii mukanin aan danayn iyo duruf aan ku guursaday ninkaan aan ku guursanayo lacagta waa nin markay tahay durufi ii keentay oo baahiyad ii keenay nololeed marka aan baahiyadkaygii ka guto waxaan ku leeyahay wad mahadsantahay inta u badan hablaha ku guursada kharashaadka ee waliba ragga ka waaweyn guursada noloshu waxay inta badan noqotaa nolol soo koobanta waayo baahibay ninkan kale haydan bay kale hayd danta lacag bay hayd lacagti way dhamaatay waxba hadhow toola qof aad markii horeba aanad rabitaan iyo jacayl aanad ku guursanin hadhow ma imaado bana aaminsanahay waanay adag tahay haduu imaadana way adag tahay laakiin laga yaabaa xayndaabkii baahidu inay muddo dheer kugu haysa laakiin marka xayndaabka baahidu uu deerkaas ka jabo ninkan dhadhan uma haynaysid macnana uma haynaysid yacni qiimana uma haynaysid jacayl uma haynaysid been yaa la isu sheegeen waxaa laga yaabaa markaad saa uga gaadhidnaad haddii dib iska tagaysaa walaalo laakiin ninka jacayl uu ku qoray dantayda de markaan lacag u doortay ninkii dee lacagti marka aan helo oon weliba gaaro heer aanan u baahnayn isagii oo baahidaydi dhammaystiraanto dee waan ka tegayaa waa siday tahayna laakiin markaan jacayl ku guursado dee jacaylku ma dhammaanayo dhammaan maba marba maxay tahay su'aal baan saddexdiinaba idin dhexdhigaya oo idin weydiinaya qof kasta fikirkiisa kaga jawaabo maadaama yani hablo dhalinyaro ah oo wada shaqeeya tihiin sida loogiina hadda qarashaadka amaba maxay tahay guurka iyo aqalka ku baxaya oo aad u farabatay yani intay leeg bay inantii inankii markii isguursanayaan oo kale dhankii qarashaadka ka caawin karta sama haboonta inay inantu marka koowaadba ninkii maadaama guri la wada dhisanayo noloshii sheer tahay oo wax walba la wada sheer gareynayo ayada laftirkeeda dhankeedii ay maxay tahay aqalkeedii dhisanaysay ay caawinimadeeda ku dirsato ay caawiso kale aad iyo aad baa mahadsantahay warta su'aashaadu waxay tahay gabadhiga ninku maadaama guri wada sheer gareynayaan ma wanaagsan tahay inay kharashaadka guriga wada baxsadaan halkaas su'aal baan kaa weydiinayaa warta laba ninku inantii inankuma markay guri wada galaan oo arooskooda iyo munaasabadooda farxadoodu dhamaato wixii gurigooda kadib mise ka hor inanta oo guriga joogta marka la soo doonto ama arooskii qabanqaabada uu labadaa bal iyo kala saar marka koowaad aqalka wala dhis oo la wada yegleelayo yegleelka koowaad ee guriga labada qof banaan kala taagan yihiin qarashaad badan baa ku baxaya haday xafladii noqoto haday meherkii noqoto yacni soo doonistii baba qarashaad badan hablaha waqtigan jooga ku baxaysa marka maadaama hablihii shaqeynayaan oo kale ma haboonta inay maxay tahay ninkii ka caawiya may halka su'aasha yacni may baan leeyahay waxay tahay waaba feerstoon keenu soo doonto gabaatigii bixiyo oo arooskeygi iyo wixii kastoon u baahanayba
ninku waa inuu bixin karaa hadhow markaan guri wada tagno haa waan aaminsanahay madama aniguna shaqeeyo isaguna shaqeeyo waa inaan wax wada share garayn karayna oo gurigeyga wada baxsan karayna wax kasto gurigeygu u baahan yahay aan kaliya ku halaynin aanan dhinacayga ka dabari karaa madama aanan ahayn gabadh guriga fadhida gabar shaqeysata aanan markaasna aaminsanahay markaa ugu iyo yaqalkii oo loo joogaa waxa kala duwan yihiin I am not sure how to do this. waxay qabsadaan hablihi meher aad u qaali iyo kale ee sidoo kale imi ku waxa jira in maxay tahay habluhu yiraahdaan marka meher kale joogo meher qaaliyan doonaya xitaa yaani ii dhaho kale in inta hablaayo lagu meheriyo maxay tahay faa'iidada ugu jirta meherka intaas ama qaaliga intaa leg maartaama inay helinba waa maadsantay horta waxa oran karaya horta aad bay u yarihiin inta dumar ay ama furniin ku dhacay ama nin ay kala tageen ee meherkeeda heshay aad iyo aad bay u yarihiin majority hadda la yiraahdo aan waa run oo waxa ka socota waqtigan aan ku joo yani ku jirno wax la yiraahdo iidha yani maanta hadaan yiraahdo ninka isku afgarano 70 gram oo dahab ama wax ka yar wada dhexdayada hadhowna laga yaabo inaanu iba siinahayn laakiin meherka iyo marka la fadhiyo yani waxaan u yaqaan aan oran karayaan waa dad iska gade camal ama 100 gram oo dahab ama 200 gram oo dahab ii dhe oo na hadhow toolana waa wixii xaqayga ah aanan ka helahayn ninkii marka waa wax sabanka lagu jira de la yiraahdo la iska qabsado hadhowna aan la heli yani aan la helin banaamisnahay laakiin gabadh kasta waxa yani ay hadhow toola gadaal ka helayso haddii yani meeshaas isfahan waa ka dhaco ama labada qof ay kala tagaan waxay xaq u leedahay gabadhu markasta waxay xaq u leedahay waa meherkeeda yani waxay heli karayso oo macquula oo qofka haddii xataa saa u eegto barikmaan uu gadaalka xumaada ay ka heli karayso ayaa uga khayr badan ugana qurux badan ii dhahda aniga shaqsi ahaan iyo fikir ahaantayda mayaban oran lahaa waxa ka qurux badan qof labada qof markay iskuursadaan ay reer yeeshaan inay taa wixii nolol sheer kareeyaan oo labadooda mid walba dhankiisa reerka ka baxsay sababta marka hore koobadiga hortaagan maadaama qofkan hadda noloshii aan sanno bilowga nolosha mas-uuliyadda ninkaas kale markana qalka wada galnayna qal labadeed hooy wada galno labadeed mas-uuliyadda saaranta maadaama haddana ay ninka ku badan tahay marka waxaan oran karaa marka ugu horeysa halkaan ninka yaa loo soo dhaafin waxaa dhici karta dumar badan oo imika sida social media ka socota nin baa la soo doonanaya oo deyaan hubin laakiinse la odhanayo inan baa qurbaha ka doonto hebelba ay guursatay calashaan inankiibaaba doonayba laakiin waxaa la odhanaya qarashka inantaa iska bixisa marka aan waxaan oran karaa fikiraan maaminsani raganimo ahaana ninka uma fiicna xitaa ma dareemayo ninkaasu kalsooni buuxa inuu qofkaas uu mas-uul ka yahay maadaama dumarkii mas-uul ka yahay markay inantoo aqalka u joogtana aabaheed mas-uul ka yahay markay guriga timaada ninkaygu mas-uul ka yahay ma dareemay ninkaas mas-uuliyad taa lamida suutii isagu dhaqaalaha bixiyo uu dareemi lahaa tan ay gabadhu iyadu garab qabanaysaanba iyadu dhaqaalaha bixinayso isku mid maaha markaanu saasaan oran horta fikir ahaantayda aan waxaan oran karaa ma qurux badnaa ii dhehna wax la yidhaahdaa ma qurux badno inaad dad iska dhaadhicisa ama dad iska gadaa waa fool xun tahay waxaa qurux badan horta waxaa la yidhaha wixii yar baa qiimo leh markaan bulshadeena ku jirno inaantu waxay doonto ninkaas awoodo xaqa iyadaa xaq u leh inaantu meherka waxay iyadu xaq u leedahay ninkaas la afkarano isla afkartaan waa inay markaa ay ku tiraahdaa intaas laakiinse inay tiraahdo intaa iidhe sharafaan uma fiicna kolliba hadhow uma soo baxayso laakiinse waxaa ka qurux badan oo ka kalsooni badan waxay iyadu qabsatay aan oran karaano waa tahay warday aad wada mahadsan tahay inay inantu nin lacag la bixiso meher hortii waa wax wada caamo ina kastoo caqli laay garan karto weligeed siduu dhaqanku ahaan jiray hablaha la soo dooni jiray oo lacag laga bixin jiray de haddaan ninkii lacag la bixiyo ma isagan doonaya ma doonaya anaa laysoo doonaya markan marka inuu isagu qarashaadka iyo wixii qabo haddaan ogahay inaanu bixin karaynin xataa gabaatiga laga yaabaa inaan odhan karayo de haddaad haysanin barheerkayga fadhamarnaan ugu kaala
لكن أنت أنا أقول العقد هذا هو تقول على سيدك ما كورسنا يبلا عليك لكن إذا جاي كورسنا يا وحو هيستمر كا إنه الله إيمان كرايو هدي أنا صار نقطة تن مهر كنا إن تن مهر كا قف كتير بقيس ما تكون حكم كرتا هي واحد هي الكرتو إن وحنا من سنة هو يوين بعفرت سنة لقبان لبس سنين مهركي كنت سنة ستة سنة لقبا هذا دونا ضيق ساس وكل انتابه ولا له يعني مهر كودي هلين marka inaad social media iyo heblaaya inta lagu guursaday naago dhama qurux badan oo qiimo leh een ee wixii aad heli karayso hadhow tala qofkan ka qaadan karayso uu ku xukun waxaan la heli karay dumar haa laakiin inta waxa ay soo raaganimo een maran ban wadan ku ridaya inta badan waxa la raaxda halku dumar ka xad dhaafay qof ka aw xaymo ku guursanay inay ku furanayaan sidaas si loo mid ah barhamuhu yiga iftarku halku qof waa tahay warda jawaabtaas ee hadii aan ku siiyo gabadhu ninka qurux ku xulan karta walaal waxay indhaarkaan biilka gooyaan minaan ugu horeyn aragtidiisa aanan ka helin oo qurux badnayn oo aan daawan karin inaan karin maasha Allah carur qurux badan baa ku dhalanaysa deenugu ila ma aha quruxdan aad uga dambeeya baasha quruxda la ilaahdo quruxda siyaabo kala duwan bay dadku arki karaan qof walba wixii qanciya ayaa horta u qurux badan marka aniga marka wixii qanciya ee aan arki karayo ee aanan bari oranay wallahi ninka halka maraya qurux badana ee aan arkay ninkayga kaliya inuu qurux badan yahay ayaa horta qurux yahay marka quruxda waan ka dambeeyaa hadda jacaylka mararka qaar kaba horeysa jacaylka quruxda quruxda horeynaysa oo qof indhahaaga soo jiidanayo qurux ahaan waxaan oran karaa quruxda muhiima wax kasta lambar 1 quruxda uu muhiima markaan waxaan oranaa ka dambeeya baasha quruxda leedahay quruxda quruxdeedu waa naqa horta ragga quruxdoodu badan tahay oo jir ahaan qaab ahaan hadal ahaan bay leedahay moogtay marka waxaan oranaa mid is wada raacday anigu Naciima intee leeg bay xulashada ka qayb qaadatay quruxda sama ku qurux ma ku xulan lahayd lamaanahaaga qurux adigu aan aad iyo aad baad wartaa mahadsan tahay aan habi iyo saamiye baad baa uga soo horjeeda inkastoo aanay saay fariin u sinayn aanay dadku u sinayn anigu waan ka idea duwanahay aan anigu qof markaan xulanayo runaanti qurux kuma xisho laakiin waxaan ku xishaa dadnimadiisa kartidiisa ninna hadiiba la yiraahdo wax qurux la yiraahdo ninka lagu maxusho ninkani raganimo ma leeyahay yaani dadnimo ma leeyahay intaasoo kaliya tan aanu ku xulan karaa sababtoo ah quruxdu waa gacan ka sameys baa oran karaya kadib quruxdu way iimaan karaysa laakiin ninka raganimadiisu ma ku xulan karaa anigu dumar haa laakiin quruxdiisu waa raganimo idil aan badawadayaal intaasi ayuu inoogu ogyahay barnaamijkii toddobaadkani oo aanu kaga hadlaynay waxa ay tahay xulashada lamaanaha iyo waxyaabaha ku haboon bal habluhu inay ku xushaan lamaanahooda barnaamijka waxa idii soo tabinaysay anigoo Warda Amina waa kamaradii Cabdiraxmaan Gaayro iyo sidoo kale ba editingkii Cabdirsaaq Cusmaan intan barnaamijkan barnaamijna mid aad dib ugu kulmayno waxaan idin kaga tagaynaa dhamaantii ba assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaat masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeeg internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121